kusoo laabtay showgeena waxaan kasoo laabanay break bixideena oo hadda aan kasoo laabanay marka insha allah weli waxaa ila fadhiya cumar iyo aadan halkan marka insha allah tacaala haddana waxaan gudagelaynaa doorashada iyo maaragtay siyaasadda ayaan gudagelaynaa marka labadiina waxaa inoo kala sheegteen ma hal dan baa isla jirteen oo xagga taageerana markii la dhaho mise laba dhinac ayaa kala jirteen cumar xaggee jirtaa ani xagga democratic ayaan jiraa adii waxaan raacsan yahay Bernie aan raacsan yahay insha allah inuu qaado because ninkaas wax badan uu ka hadlay midooda iyo dadka oo fakiirka uu ka hadlay tan kalena waxaa waaye asaga u fakiirsan waxa oo dadka oo macnaha oo doorashada tartan ku jira asaga ugu fakiirsan marka aan fiiriyay dadka kale waxaa waaye millionaire iyo billionaire waaye adi Donald Trump kasoo qaad ninkaas waxaa waaye lacag ma loo sheegayba Bernie waxaa waaye nin waxaa waaye iska sahalsan waaye oo macnaha oo aaminsan oona og sida oo dhibaatada dadka ay haystaan iyo waxyaabaha badan oo u arka adiga oo macnaha uu ka qayb galana way jirtaa ana republicanka aan republicanka haddii oo lacala ay gaarto waxaan ka taageersan yahay Rubio inkastoo uu ka baxay tartanka oo doorashada republican waa yarta democratic mihi laakiin danka rabab democratic hadda oo wax ka dooranay lacala ka dooranayna in maamadan ka dooradahay oo Hillary Clinton ka dooradahay in dankana oo rabab aan yahay oo meesheedii caadi aan republican party inuu aan Donald Trump way and everything he says is true and waa republican ahay laakiin een waxaan ma group iyo dadkan ma si taageersan laakiin waa ninka runta oo siyaasama aniga siyaasi ma dadka siyaasanta oo wada oo siyaasad ku jiray waxba soo qawayn so it is time macnaha wadanka u baahan yahay runta u baahan yahay runta waa jognaad Donald Trump waana soo banaa insha Allah taala waxaad tiraahday waxaan ahay qof republican kaba yaalba haday dimuqraati haduu soo baxo maxaa sameyn lahayd nagta soo baxay rabaa ani Hillary Clinton soo baxay rabi baadi waa I don't know in haddii dimuqraati waxa wara Hillary Clinton okay Mr. Umar haddii republicanka yaa u baahan tahay inuu soo baxo madaxweynaha wallahi mid kaad maru iyo hordeen soo baxay Rubio ga aan rabin oo ka baxay tartanka marka waxay noqonay Cruz ama Donald Trump arin waxa waaye nin Donald Trump waxaan umaleynayaa midow naceeb waaye Ted Cruz na waxa waaye wuxuu jecel yahay inuu dagaal iyo wax daran uu daba raaco wadamo badan ku maraxsaneyd marka maxaa umalaysay doorasho magal lahayd haddii republican uu soo baxo magal lahayn waa iska dhaafi lahaa okay Mr. Aadan haddii aan ku soo laabano kaba yaalbo waxa soo baxay waxa isku imaaday Hillary Clinton iyo Trump ayaa isku imaaday marka labadooda kee waa dooran lahayd doorashada uu leeyahay ani meesha republican kii aad ayaa caadi aan democratic mihi aad ma ahayn ma waa republican aha marka ana labadooda soo baxay waan jeclahay marka haddii oo Donald Trump meesha ka soo baxan oo ku guulaysi waayo macnaha in Hillary Clinton ina meesha ku guulaysan waan jeclahay een haddii dilowga isku maadan labadeen meeshii aan kala republican meeshii ka taageeray republican ki labadeen meeshii ka taageeray isku maadan dan Trump ki meeshii la aaday and which is nice that's the Donald Trump of Jalato the country is going to be wala caadi wa badal maya runta caadi aad u subana wadanka Mr. Umar ayaan gudan galaa Mr. Umar dragga soo noqon la hado Mr. Trump oo noqdo madaxweynaha Mareykanka ani kaliya ma aanad
waxaan umalaysanaa dadka bulshada soomaaliyeed ama bulshada oo maraykanka la joogo waxaa ma aaminsanay in Trump hadduu noqdo inay meeshan macnaha oo nabad noqonaysa. waxay aaminsan yihiin ninka inuu macnaha uu ka kicinayo dagaal amase waxyaabo oo xunxun oo hadda u qarsanaa inay soo baxayaan. Mr. Aadan, markaan usoo laabta, hadday Hillary Clinton hadday noqoto madaxweynaha Maraykanka, farxaddaada sidee way ahaan lahayd? Farxad idil may ahaan lahayd mise farxad naqusan, maadaama qof Republican ahaatay? Weli adeegi daqateena waa iska fiican tahay, laakiin meesha ma la aamin karaa waay, waa wax sheegaysa. Will you be disappointed? Macnaha qof aamin oo naag aamin lama naqon kartaa waay su-aasha markay imaanay. Makay naqataa? Naag la aamin karo miya waay marka. Naag haddaba oo siyaasooyinkii oo xafiisyadii imalihii wixii dhan banaanka soo saartay marka qoftaas ahaan ma la aamin karaa waay su-aasha imaanay marka haddii la doortan. Marka aad iyo aad waxaad jeclaan lahayd Mr. Trump inuu noqdo madaxweynaha? Waa ninka runtuu sheegay waxa uu ka qareemadaaba, laakiin ninkii cooshid wax ku haysanaya oo macnaha runtuu kuu sheegaynin oo macnaha banaha meelaha kaaga taabanay kaasaa ku diri, laakiin ninkii runta kuu sheega ayaan ka jeclay. Ninka runta ii sheega ka jeclay. Okay, insha Allah. Ay dilba diraw. Waa sida aad sheegtay, isla reebka mise macnaha madaxweynenimada doorashada madaxweynenimo kow markaa soo bilaabanaysa kow lagu soo bilaabanayo arrimaha ugu dhawaajiyay ilaa hadda macnaha maskaxdaada ku jiraan inuu ku dhawaaqay uu yiraahday macnaha dadka madowga leesiyaa waay inay waddan ka baxaan waay haddii madaxweyne aan noqdona waddanka waan ka saaraya wixii oo caalamkan ku timaa. Marka sidee ku dhihi kartaa Donald Trump ayaa macnaha ii muhiim ah inuu dalka madaxweynaha dalka Maraykanka uu noqdo? Balaayaaga leesi waayo maku uu ka wada. It's just like you have to look for a job. Ana shaqada raasteen waa shaqaan furaya wadaasa dadka leesi yaalka caadi shaqo soo bana waday. Macnaha dadka waa laabanaya macnaha dadka sharciga ku soo galay oo ka hadlay macnaha waa dadka magasagalaysa waa inaad sharci walahatid macnaha it's not like oo guri ada macnaha aad dhisatay oo ka bixisa guleysa maaha meel walbana waa sharci inaad laado waay. Marka sharciga kaasa kale dhanka sharciga waay. Marka midi kale oo sheegay oo macnaha ta sharciga ma ahe medical oo shaqada ka hadlay waa dadka macnaha shaqada laa shaqo sta waay shaqada ka hadlay waa everybody macnaha shaqada ku qotow rawa shaqada shaqo samee rawa. Laakiin dadka leesi yaalka inay shaqo galaan waa true, inay shaqadan shaqo galaan waay. Markii leesi la yiraahdo dadka madowga keliya miya mise waa loo idin yahay? This is general qof walba waay, laakiin leesi dallaha madowga oo leesi son qofka fiirin xoodaha raisnimo dhaha, laakiin it's just like waa runkii runta kuu sheega macnaa wax kaa doorta malaha runta kuu sheega. Marka Mr. Cumar, Democratic iyo Republican labadaa jeclaan lahayd inay isku yimaadaan xagga Democratic markaan kasoo qaadno Hillary Clinton iyo Bernie markaan kasoo qaadno amaba halkan markaan kasoo qaadno Donald Trump and Ted Cruz. Kee waa jeclaan lahayd labadooda mid ka mid ah finalka inay isku yimaadaan? Hadda Trump hadduu imaado ani waxaan ogahaa inuu reynayo presidentnimada. Thank you.